madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta khudbad ka jeediyay labada golo qaran ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida ee Soomaaliland. Khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu kaga hadlay dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, wax soo saarka wadanka iyo waxyaabo kale. Haddaba markii uu khudbadaasi madaxweynaha Soomaaliland u jeedinayay labadaasi gole uu soo dhammaaday, waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mid a mudanayaasha xildhibaanada ee golaha wakiilada ee Soomaaliland iyagoo soo dhaweeyey khudbaddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey. Xildhibaanadan iyo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa ay yidhaahdeen: aniga waxa iga baxay khudbaddan iyo khudbadii hore laga kala jeedin jiray, wax badan baa u dhexeeya. Khudbaddani waxay daaran tahay madaxweynuhu wuxuu keenay waxaasaan qabanayaa iyo waxaasa qorshahaygu yahay ha laygu gacan galo. Halka khudbadihii hore wax ka kaa gadisan wax dowladuhu ay qabteen una ka sheekin jireen, laakiin tan waxay kaga gadisan tahay waxaan hiigsanayaa oon qabanayaa oon rabaa inaan ummadda ku hago waxyaabahan halkaa ku qoray iyo wax halkaa ku qoran oo ummadda ka codsaday in lagu garab galo, hadday dhinaca cadaaladda tahay, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, hadday dhinaca horumarinta tahay, dhinac kasta oo wax ka qabanaya duruufihiisaba ayay ka koobnayd. Kale waxaan u arkayay khudbada ka gadisan khudbadihii hore ay madaxweyneyaashu meesha ka soo jeedin kareen. Anigu intaan arkayay khudbadii ugu fiicnayd ayaa madaxweynaha maanta meesha ka akhriyey. Meel aanu taabanayna ma jirto. Kaaba hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay wadashaqaynta golayaasha, haddii ay tahay musuqmaasuqa, haddii ay tahay abaaraha iyo biyaha ummadda loo xirayo, yacni gees maanta meel u dhaafay ma ay jirin. Insha allahu waxaan filayaa oo aaminsanahay inay arrintaas sidaa madaxweynuhu u sheegay ama u dhigay ay u socon doonto. Annaguna haddii aanu golayaasha nahay inta aanu joogno waa kala shaqaynaynaa madaxweynaha. Waxaan arkaa dee khudbad taariikh insha allah taariikhda geli doontaa. Madaxweynuhu waxa uu inoo sheegay oo dhan haddii lagu socdo dowlad caalamiba ay noqonna buura ah. Marka insha allah bismillah kariim saasay u socon doonaa, waddankeena waynu xafidi doonaa, waynu saamixi doonaa, dadkeena weyn waa shaqayn doonaa insha allah bismillah kariim. Dowladeena weyn la shaqaynaa maamuleena horeysa. Dee horta madaxweynuhu waa khudbadiisii ugu horreysay intii uu xilka hayay, boqolkii maalmood khudbad sanadeedkii dee ugu horreeyay weeye uu jeediyo. Xaaladda dalkana waa la socotaan. Marka waxaan u arkaa khudbaddii munaasibka ku ahayd maanta aad iyo aad dhinac kasta marka laga eego ee bulshadu meelihii ay dee wax tabaysay oo wax laga sugayey oo ummadda danta u ahaa iyo halbowlaha u ahaa oo dhan buu ka hadlay. Hadday tahay sicir barar, hadday tahay biyaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay caafimaadkii waxbarashada, hadday tahay amniga, dhinac walba waa khudbad taabanaysay. Boqolkiiba boqol waxaan u arkaa inay ahayd tii munaasabka ku ahayd. Waayo khudbad taabanaysay meelihii shacabku u baahnaa aad u taabanaysay. Hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhinaca sicir bararka, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, iyo sidoo kale siyaasad cad oo uu ka qaatay doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo maxaan ku dhahday iyo golayaasha deegaanka. Runtii waxay ahayd khudbad aad iyo aad u ballaaran oo mawduucyo fara badan ka hadlaysa. Haddii xagga arrimaha bulshada tahay, haddii caafimaadka tahay, haddii doorashooyinka tahay, haddii dhaqaalaha sidii wax loogu qaban lahay tahay, iyo haddii ay nabadgelyada qaranka tahayba, waxay ahayd runtii khudbad waafiya oo taabanaysa meelo fara badan. Waxaanaanu runtii filaynaa in sanadkan cusub aynu ku jirro ay khudbaddu meelo badan oo yididiilo fara badan ay muujisay, hadday tahay shacabka guud ahaan iyo khaasatan dhallinyaradaba inay waxyaalo badan ay muujisay, taasoo ugu horeyso in shaqooyin fara badan oo shaqo abuuri ay ku soo fool leeyihiin xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan si gaara oo si weyn aan u hambalyeynayaa madaxweynaha, aan ugu hambalyeynayaa sidii fududeyd uu ku soo galay golaha, ee uu ku yimid, ee caadiga ahayd, ee aan wadooyinkii loo goynin, ee dadkii shicibka ahaa wadooyinkooda caadi sidii caadiga ahayd ay u marayeen, dadkii shaqaalaha ahaa hay-adaha tegaya ay shaqooyinkoodii waajibaadkoodii si caadi ah baabuurtoodii u wateen,
نول بحفيز كيسي وسي عادي وتجي أرنت على سواح النقطة أرن مركا كتر شو بقول حقيقة درين كدتك آدي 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 أنا وهم بلير إنه وآد لو وفر حي نبعت على أنت وكل يوم يعني لأنت وحي هاي قد بدي وشدي سلاح حقيقة لأه قد بدل حلقة لأه ودمع والبطة على نسا أمسيت شام حسين أوهو تلفيشك عالمي جاي ستار هرقيسا.